marka damasta guuseen galoolkii dhamayseen dhilateen maraagii geed maydin dhaafina dhirtooda xasuuqdeen ilaahay baa mahad leh mudanayaal iyo mudane guddoomiye marka koowaad salaan marka labaad abaaruhu waa afar rabaani ah baahida koowaad ee dalkeenna haysata marka koowaad waa biyo la-aan baahida labaad waa biyo la-aan baahida saddexaad waa biyo la-aan markastoo biyo la-aan ama roob yaraani dhacdo waxaa adkaata nolosha waxaana yaraada wax soo saarka dhulka taasoo ku keenta dadka xoolaha iyo xayawaanka kale duruufo adag iyo xaalado qallafsan oo macaluul haraad iyo gaajo ah abaaruhu waxay qaataan muddo bila ah sannada ah taasi oo burbur laxaadle ku keenta shabakadaha isku xidhan ee nolosha khasaaraha abaaruhu waxay keenaan dhimasho laxaadle oo ku timaada dadka iyo dunyada markaa mudanayaal maanta isma weydiinano siday abaartu u dhacday oo waa arrin ilaahay u qadaray balse waxay isweydiinanaa sidaynu abaarta wax uga qaban lahay waxaa kaloon isweydiinanaa abaaruhu way soo noqnoqdaan soo noqnoqoshadaa maxaynu ka barana war siday dhibcaha roobkii isugu eeg yihiin ama shalay ha da-aan ama sannadkii hore ha da-aane ayay dhacdooyinka taagan iyo kuwa tegina isugu eeg yihiin matalan abaar markuu soo martay way isoo gurmadaay isoo caawiyaay isoo gaaray aad kaga jawaabto hadday mar labaad kugu soo noqoto adigoon sidii hore si ka duwan uga diyaargaloobin oon u wajahayn waxay la mid unda marku gubay oo mar labaad aad ku gubanayso sidaa darteed mudanayaal ummaddu qorshay nooga baahan tahay siyaasad qaran bay nooga baahan tahay sidaa ogtihiin qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qoraxda iyo dabayshu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini aadamka ku horumaro maxay inagu aan ku mashquulsannahay waxaan jecelahay saaka inaan si dhaba hoosta uga xariiqo abaartu maanta ma iman saacaddan inu joogno abaartu ma iman bilihii lasoo dhaafay ba abaartu way jirtay wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay waxaan weydiinay su-aalo toddobaadkan kor u dhaafay bil baynu haysanay laba toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda maalintaaba abaartu way jirtay wixii golahani jaray waa tii materiyaal iyo waxyaaba aad ku darteen ilmaada reel gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya ma maanta ayay abaartu soo baxay soo tii qolooyinka iyo ka amsay la yaabanaydeen miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro miyaynu xaaladaha dadkeenna haysta ee abaaraha soo noqnaday hoos u eegno war waxaan leeyahay mudanayaal baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh ee waxbarashada leh ee caafimaadka leh ma jiro qof inaga mid a oo iskii u qaban karaa cidda u qabata waa dowladda saddexda dhadhaare dowladnimadu ku kooban tahayna inagu qaybaynu kanaho ka mid baynu nahay mas-uuliyaddayna saarayn waa inaynu ummaddan ceelelyo iyo saxan u noqonno waxaan kusoo gabagabaynayaa dhulkana had loo yidhi dadow ma ay dhowrtaan dhulkana had loo yidhi markaa damasta goyseen galoolkii dhammayseen dhilateen maraagii geed maydin dhaafina dhirtooda xasuuqdeen dhuxulaysateen gebi oo qubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho gaf ka dhacay dushaydaa cirku dibi cu daaye dadow maad i dhowrtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu